Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macluumaad ku saabsan 10 dal ee dunida muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin. Suudaan waa waddan ku yaala qaaradda Afrika. Muslimiinta ku noolna waxay gaarayaan 43 milyan. Waa waddan ay gacanta ku hayaan muslimiin. Algeria waxa uu xuduud la wadaagaa dalalka Liibiya, Morocco iyo Tunis, waxa uuna ku yaalaa qaaradda Afrika. Waxaa ku nool muslimiin gaadhaysa 47 milyan. Nigeria waa dal ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa lagu qiyaasaa muslimiinta ku nool inay gaarayaan 78 milyan. Waana dal muslimiintu ay gacanta ku hayaan. Iiraan waa dal ku yaala qaaradda Aasiya ama Aasiya, waxaana ku nool muslimiin gaadhaysa 82 milyan. Turkiya waa waddan dhaca 2 qaaradood, qaaradda Yurub iyo qaaradda Aasiya, waxaana ku nool muslimiin gaadhaysa 90 milyan, waxaana gacanta ku haya muslimiin. Egypt ama Masar waa waddan ku yaala qaaradda Afrika, waxaana ku nool muslimiin gaadhaysa 95 milyan. Waana waddan muslimiintu ay gacanta ku hayaan. Bangladesh waa waddan ku yaala qaaradda Aasiya oo xuduud la wadaaga dalalka Hindiya iyo Bakistaan. Waxaa ku nool muslimiin gaadhaysa 175 milyan. Indiya waa waddan baaxaddiisu aad u weyn tahay, dadkiisuna aad u badan yihiin oo ku yaala qaaradda Aasiya, waxaana ku nool muslimiin gaadhaysa 205 milyan. Indonesia waa waddan ku yaala qaaradda Aasiya, waxaana ku nool muslimiin gaadhaysa 230 milyan. Waana dal ay muslimiintu gacanta ku hayaan. Bakistaan waa waddan ay muslimiintu gacanta ku hayaan, waxa uuna ku yaalaa qaaradda Aasiya, waxaana uu xuduud aad u dheer la wadaagaa dalka Hindiya, waxaana ku nool muslimiin gaadhaysa 240 milyan.